السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أولاش نساعدي حسن جنل كان قد داون إنسان وأجمل جنل أصحاب الجنل كين كحرا أنت ورو وحرنا تحاد لي هاي شكرا لكم هذا أمة تنتهين أنت هذا مقال كي وهو رسام الجنل كاتو وكسبيان وحاد لي سود وهذا سبسكرايب نصارى كم بلال كفرتا لايك نصارى أدين كورن دمانتين أنتين هري أنت ضمبي سي شير كريا وحاربا إن شاء الله إن بإذن الله الكريم إنا ما أنتنا ماشان فلوق إذن كتسيو حافظ كم إذا حافظها دار السلام أي دائما اللي يرهدو سؤاله إننا ألوغ الجواب محالي رادا مقال كان لحديث إن شاء الله كومنتي ذا سؤالا يقصه قرتين وأركي وان إذن كجم هاد عدنايا إنا سؤاله إننا كجوابه فلو كان عدنا رد داوتان فسك قارئ ويديين مدارست قارئ وحي ويديين مالك لنا فلو قصو سمايا إن قار كرذي ويديين أركي إن شاء الله وحادي لايها سور دوادا حافظاً هذا التام استديو بدن تهاي حافظي هرويك بدن تهاي إلا وحواي أملينا تضبو إيك كوبن تهاي حافظي هروي حياهاين إن أفر إيك كوبن تهاي دي إيكو إيكاين أملينا تمويك بدن تهاي مارك هذا إن كيكو هذا كجرنا إن شاء الله نالا سعودة إن إنت هذا مقال كيكو جرتان إنتي نان هالمامين أما إنا المشكولين نو شير كريا لايك نو سارة بحي فكرة دو عاقبتان كومنت يدا نو قرأب إن شاء الله مركا إن حالي رادا ميشان وحا كومنت يدا كو أركي إن أصحاب كميدا إن داتك إيو حيران إسوي ديين فلوق نوغس وسمي إيرادين أصحابتي دقيب كميدا إن ودادا إن جيتكا صدن كاما إن ودادا صدبارو بحي بلاكسي إن ولا روحا كلاي هاي واكسو سمي إن هادا كور فيديو واكسو سمي جنرال كا ديب أوغو نقون كرتا واركي كرتا فلوق آكسو بلاباي إن ديك فير إيرانكاس جيتكا صدن كا إلا علي كمين إن فلوق أهسو كيلي هادا كور oo ma sha Allah eh waliba in aad in aan ugu kala dhigay meelaha magacyadooda meel kasta magacay lahayn jirtay wixii lagu qaban jiray in vlog ma sha Allah waa ha marka dib u laabo insha Allah waad arki doontaa mid kale to in aan kamii wax ka dambeeyeen waa kasoo sameeyay insha Allah inta dhiman ina inta awoodeeda ah aan idin tusiyo qof walba xaafadiisa ama deegaankiisa uu arko waan jecelahay waa adin kaba in walaaltinimo ilaahay dirtiis ahba meeshan in igu soo booqateen oo ay walaalo kulnahay xaqaan u leedihiin wixii fikrada ah oo aad qabtaan inaan tixgeliyo aan idin wadaago waa kasoo baxna kii koowaad kii labaad ay kii rabnaa marka meeshan waxa waaye in xaafadaas hadda anaga waxba falooga ma ka sameeyneyno waayo waa in xaafadaan hadda dhayman uu falookeena ku saabsan yahay waa aragtaan beertaas meeshan beertaas ku taala oo adiga sawir lagu gali karo caad maasha Allah qurux badan maalmahan roob la'aan ay jirto marka roob midiin saas darteed ay xogaa u tahay inkastoo in shalay roob maasha Allah uu daay marka waxa uu ka dareemaysan in xogaa inay keydu dhirta sidii in laga rabaysan ahayn taasuna waa waraabis la'aanta ama biyo la'aanta si fiican aydin kugu qabanaya marka saa si fiican ugu aragtaan dabaqyada hadda dhinacaas naga xigay oo beerta dhinacaas ka xigay aydin tusinaya dada ay soo weydiiyeen oo dhaheen dabaqyadaas falo kasoo sameey ama na tusi ma aanan tegin meeshaas waaye keligay ahaa markaa muuqaalkan duuba ay xoogaa meeshana way dheer tahay cabaar inuu jirtaa
qaybtii labaad hadda soo galnay. Halkaan nooga bilaabanaysaa qaybta labaad. Waatana xaafadan way ka weyn tahay, waana xaafadihii hore. Sidoo kale asxaabta qayb ka mida waxay isoo weydiiyeen meeshaan, waa kuwaasaa dabaqyadaya oo isku eg, saddexdaas dabaq oo mataanaha ah oo isku eg waay dabaqyada idin sheegaya, inaad aragtaana dib idinkugu celiya. Waxay soo weydiiyeen madaarista ama iskuulada meesha, iskuulada meesha iyo madaarista meesha. Horta iskuul waxaa ku yaalo iskuul la yiraahdo Daarusalaam oo jadwalkiisa iyo waxbarashadiisa maasha allah ay tahay. Inta ugu badanna waxaa dhigtaan ama ardayda ugu badan waxay yihiin arday wadamadaas laga keenay oo waalidiintooda ay micnaha uga soo guureen si ay ilmahooda diintooda iyo akhlaaqdooda ugu badbaado. Leannahu qofka waalidka ah, qof walbo waalida mas-uuliyadaa saaran, qofka waalidka ah de ilmihiisa mas-uuliyad ka saaran tahay. Bii-ada ilmaha uu ku koro aan fiicnayn waa qiyaasi kartaan dhibaatada laga dhexlayay leedahay. Bii-o gaalo ku nooshahay ee dhul gaalo ah ee tii saddexaad hadda soo karnay. Marka bii-o dhul gaalo ah oo aada dareemi kartaan asturnaan aynan jirin, dumarku iska qaawan yihiin, ragii dumarku aynan kala xishoonaynin, diin iyo akhlaaq iyo tarbiya aan looga hadlaynin, madaaris qur-aan aan lahayn, inta dhib ay adiga kuu geysanayso boqol jibaar waxay u geysanaysaa ilmahaaga. Leanno ilmuhu wuxuu rabaa bii-a nadiifa inuu ku koro. Mar hadduu waalidkii muslim yihiin, isaguna ilaahay muslimba uu ka dhigay, waalidkiisa ay muslim noqdeen. Qofka marka aada bay u saameysaa meesha uu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa adiga markaa Soomaaliya ka tegaysay in aada hadda ka duwan tahay, nuqsaan aada dareemaysid. Dad qaarna way jiraan wallaahi wadamo muslimiina inta kasoo taga wadamada gaalada markay tageen diintoodii aada ugu sii adkaaday, ee adeeg ma ahana aan wax diraaca aysan ku dhicinin. Leanno waxay dareemeen inay nimco ku jireen, nimcad ay ku jireen bii-ada islaamka inta kasoo baxeen bii-a gaaleed oo halis inta yimaadeen. Markaabay xadiiska nebiga ku dhaqmay sallallahu calayhi wasallam, caduu calayha binawaajid, goosdambeedka diinka ku qabsada, goosdambeedka ay ku qabsadeen. Maasha allah, waa u hambalyeena dadkaasi. Marka qofka weyn asayaa laga rabaa inuu diintiisa ku dhabar adeegu ku dhego, ilmaha yarna dee waalidka mas-uuliyad ka saaran tahay, oo waalidka hadda inta yimid ee u soo guuray ee meeshan soo degay. Mar hore Soomaaliya ka tageen dabcan dhowr iyo toban sano ama toban sano, wixii ka badanay ka maqan yihiin. Waxa soo celiya waxay tahay inay badbaadsadaan jiilkooda, inay badbaadiyaan jiilka mustaqbalka ee Soomaaliyeed, inay badbaadiyaan ilmahooda, ka badbaadiyaan bii-ada qaldan. Waayo cunugi inta imaado arki maayo gaalo ugu yeeraysa diintooda ama dhaqamo gaaleed, arki maayo dumar qaawanaya dharka dhigta iska qaqaqaawan, arki maayo dad qamrooyin wadooyin ku cacabaya iska dhacdhacaya, arki maayo maxaa la yiraahdaa ilmo ama dad waaweyn oo eygii sansalaaxanaya. Eygu waa xayawaan Ilaahay ba abuuray, weliba xayawaan macalinimada ama adeegsiga adeega aada ugu fiican waay. Inuu Ilaahay abuuray uu macalin laga dhigto oo maxaa la yiraahdaa wax loo dirsado, dee sharcigeena wuu noo baniyay, laakiin dee waa nijaaso. Ilmaha marka arka maalintuu dhasho ilaa uu ka weynaado gaalo eygii leeleefaysa taataabanaysa, hadhow ma ka dhaadhicin kartid, waa nijaas. Eygan haddaad waardiye ka dhiganaysid ama macalin uu kuu noqonayo, tafadal, sharciga kuu baniyay. Laakiin maxaa la yiraahdaa korkiisa ama qoyaanka asaga ka yimaada adig ku taabta ama kaaga hadduu asaga istaabataan, waa nijaas, kama dhaadhicin kartid. Marka bii-ada aada bay ilmaha u saameysaa. Saameyntaas ay saameynaysa marka qofka waalidka inta kasoo carara inta yimaado, wallaahi waxaan leeyahay maasha allah waa badbaadsata owlaadaada inta awooddaada ah. Marka madaar iskuul saasaha ku yaalo oo ardayda ugu badan ay dhigato ay meeshaan yihiin, midda kale madaarista iskuulku marka jadwalkiisa waa jadwal caadiya
iskuul wadanka ka diiwaan gashanay, dee dhanka dowladan ka diiwaan gashan, shahaadadiisana la aqoonsan yahay, waa waxbarashadiisana maasha allah ay tayo leedahay. Madaarista, marka madaarista adaa istiqyaar leh, waa heli kartaa isteedyada aad degantahay dhexdooda kuwa ku yaala, waa heli kartaa. Waxaa kaloo heli kartaa banaanka kuwa uga baxsan oo ilmahaaga u dirsan karto. Marka qofka asagaa la rabaa inuu qiimeeyo ama uu maxaa la yiraahdaa fiiriyo meesha uu ilmihiisa u dooqayo. Hadda kintaalkaa ka baxeena insha allah. Kintaalka hadda ka baxeena marka qofka waalidkaa la rabaa inuu u xulo ilmihiisa meel fiican oo maxaa la yiraahdaa uu u xulo micnaha madaaristu dekan way kala fiican yihiin oo macalimiinta haysaa kala fiican, madarasadu ma kala fiicna, laakiin macalinka haya macalimiintan isku mid ahayn. Qofka isteedyada dhexdooda kuwa ku yaala waxa waaye waxaa arkaya kuwa gurigii oo dhan madaras ahaan u kiraysan, tarabiyadii iyo diinkii ilmaha si fiican loogu barayo, kuwa waxaa arkaysaa qur-aanka iyo tajwiidka iyo koley tarbiyada ducooyinkii waxaas la socdaan, laakiin gurigii qeybna ay kiraysan tahay, qeybna dugsigu uu ku yaalo, qeybna dad caadiya laga kireeyo. Laakiin waxaa adiga ahaan mashay waxay tahay muhiim ma ahan gurigan macalinka uu kiraystay inuu dadka kireeyay iyo inuu keligiis degan yahay, taas adiga waxba dana kama lihid, leannahu waxba kaama quseeyaan. Laakiin waxaa muhiim ah macalinka ilmaha haya ee meesha madarasada ku haya man, micnaha macalin noocee ah waay, macalin qaab noocee ah ilmaha wax u baro waay. Macalimiin ilaa hadda waxaa la helaa ilmaha garaaca ee dila, macalimiin waxaa la helaa ilmaha carabkooda aan sixinin ee kaarleska ah, cunugu casharka haduu ka baxo ka socda, macalimiin waxaa la helayaa ilmihii casharka ay u direen u sheeg sheegaya, macalimiintu isku mid maaha. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad dooqatid macalinka munaasabka kuugu ah ayaa ilmahaaga u geysan lahayd. Ku dooqatid macalinka kolay, macalimiintu waa dad wada diin leh, laakiin inaad ku dooqatid maxaa la yiraahdaa macalinkaani inuu ilmihiina uusan kaa dilaynin, maxaa la yiraahdaa carabkiisuna uu saxan yahay, carabkiisa iyo tasxiixiisina uu fiican yahay, waa inaad ku dooqatid. Tasxiixana waxaan idiin leeyahay, oo tasxiixa inaad ku dooqataan waxaan idiin dhahayaa, ilmaha maanta haddaadan qabanin oo maanta aadan ka fakerinin, hadaadan ilmahaaga hadda uga fakerin meesha aad u dooqaysid noocee tahay, waxaa ku dhacayso inuu qur-aanka barto naxli uu ku barto, waxaa kaloo dhacayso naxlina wuxuu noqonayaa micnaha qur-aanka cunuga bilaa tajwiid marki la baro. Dadka qaaraa laga yaabaa inay la yaabaan ay is yiraahdaan naxli bilaa tajwiid ah, intaasoon qofku waxaasoo dhan oranin, waxaa laga rabaa inuu ku fakero ilaahay adduunyadan uuna keenay ee aad aragteen sida ay u camiran tahay, ee adduunyadu dee cirna leh, dhulna leh, buuro leh, wax walba leh, beled iyo baadiyaba leh, ilaahay qaanuun u soo dejiyay.